بسم الله الرحمن الرحيم كنا وعنا ونكسنا صحابتنا داون سايمل والبادوني ذكر جوكتان كسر لواذا ورقة كوبان التلفزيون كصومالي كابل وحلا ديار أنا جوا محمد عثمان داهية قضبة على داود دمطان نوحة كاملة مدحوينها جمهورية دا فدرال كصوماليا مدنع محمد عبد الله فرماجو أيا بوقشكو تجي قار كاملة ديجانا دا فرماها واحد إذا ماذا حوق دلك الصوماليات قرهن ديجانا دا عانوا لي سبيب madaxweyne farmaajo oo kormeer ku tagay deegaanka ay dhawaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faray hay'adaha dawladda federaalka ah in ay shacabka deegaanadaasi si degdeg ah u gaarsiiyaan waxyaabaha aasaasiga ah isla markaana loogu baahan yahay in dadkaasi la gaaro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Daahir Aadan Cilmi in dhaqarshe ayaa ugu horeyn la hadlay ciidanka sharaf baa idin tahay in madaxweynuhu ku soo booqdo idinkoo difaacin hore iyo barti hore jooga runtii waa markasta aan la heli karo taariikha marka waxaan aad iyo aad ku boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa la idin ka filayo ee dhamaan madaxweynuhu ka filayo anaga idin ka filayno dhamaan xoogga dalka Soomaali idin ka filayo ummada Soomaalida idin ka filayso dadka magaalada jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacay 10 jeer baa uun baa ka noqonay marka ma noqonay lagama yaabo inaan noqono madaxweynaha ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay sii labalaabayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaas oo sare soo dhibaayay inaad ka adkaateen oo aad kaga guuleysateen oo idin babac dhigi waayeen oo iska keen maxaan kula difaaci waayeen marka meeshaan timaadeen waa arreey Soomaaha waa dhaqanka leeyihiin marka waxa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erdeen sibiid iyo caanool aad uga erdeen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumeysi ku hayeen aad ka difaacdaan marka waxaan rabaa inaad soo jeedaan inaad seexan inaad meeshii joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiina inaad difaacdaan idin soo boo wax dhigi maayaan waa fulayo waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan inay caruurta laayaan laakiin wiilal idinkoo kale ah wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan mana idin soo wajahayaan maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo magaaladan kama tagayno keliya maaha waa soconaynaa waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan annaguna waa idin garab taaganna ma maqlaysaan annaguna waa idin garab taagannahay waa idin soo booqanaynaa ciidamo kale idin kusoo kordhinaynaa waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan marna ma yeelayno marna ma udul qaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo caruurta ay maxaan ku raadaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan ka yeeli mayno dowladaha Soomaaliya iyo Masarna waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo quseeya labada dhinac dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis laba dhinac ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa qamistii kulamo kula qaatay magaalada Qaahira dhigiisa Masar mudane Saamix Shukri wadahadallada ayaa inta badan diirada lagu saaray xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar heshiisyada Soomaaliya iyo Masar ayaa wax badan la filayaa in ay ka bedesho Soomaaliya maadaama dawladda Soomaaliya ay wado hanaan ay dib u soo celinayso xiriiradii wanaagsanaa oo inta badan la lahayd dunida qaybaheeda kala gidisan heshiisyadan ayaa imaanaya kadib markii ay ilaatay wadahadallo ballaaran oo u dhexeeyay dawladaha Masar iyo Soomaaliya waxaana saddex heshiis oo is-afgarad ah oo ay ka mid yihiin lagu saxiixday heshiis markaa kor u qaadayo hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya kaa oo lagu tilmaamay in iskaashi laga sameeyo dhanka arrimaha dibadda labada dhinac ayaa waxa ay gaareen saddex heshiis oo is-afgarad ah oo isla markaana ay ka mid yihiin xiriirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar iyo sidii markaa iskaashi looga sameyn lahaa dhanka siyaasadda dowladda Masar ayaa waxyaabo far badan ka taageerta dowladda Soomaaliya waxaana saaxiibo dhow la ahayd tan iyo dowladihii burburkii ee Soomaaliya dowladaha Soomaaliya iyo Suuudina waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii markaa kor loogu qaadi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho wasiir dowladaha arrimaha dibadda Suuudiga ahna u qaabilsanaha Afrika
وزير الدولة هاري ماها ديبادة سعودية إيا مدحوين محمد عبد الله فرماجا إيا كولان خوقاتي مقالة مقدشو وحان انتا بادان كوضا هاللين حالة دا سياسة ديد يدالكا إيا سيدي مركا لوهر مرين لها حريركا واناكسان أودحي سعودية إيا سوماليا وزير الدولة هاري ماها ديبادة سعودية أهنا أو قابل سناها أفريكا أحمد قاتم إيا مسولين كليها إيا مقالة مقدشو يميد وحانا هالكاسيه إيا انتا بادان dirada ku saareen sidii dawladda Soomaaliya ay uga wada hadli lahaayeen xaaladaha xiriirka ku aadan Soomaaliya iyo Saudiiga maadaama xulafa dhow yihiin masuuliyiinta ka socotay dawladda Saudi Arabia ayaa magaalada Muqdisho markii ay soo gaareen waxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka gaarsiyeen salaan ay ugu wadeen boqorka Saudiiga boqor Salmaan kulanka ayaana si aad ah loo faahfaahin waxyaabihii looga hadlay boqortooyada Saudiiga waxa ay ka mid tahay wadamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya waxaana inta badan ka taageertaa dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda marka laga yimaado iskaashiga dhanka islaamka Soomaaliya iyo Saudiya waa wadamo taariikh fog leh isla markaana saaxiibo soo jireena gudahanta ayaan ku soo afmeeraya warkii koobnaa telefishinka Somali Cable aad kala socoteen aniga Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idin la socodsiinay tan iyo intaan warkan warkii ka kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaasi nabadgelyo.